ururkada laba mid buu noqonaya. Haddii aad ii dhegaysay ama urur ka adkaado ururadoo dhan ama mid aan dubba la soo hadlaaday, haddii ay dhalinyarada Soomaaliland ee 97 iyo wax ka badan lagu qiimeynayo hadday gartaan karana urur aan la kala lahayn oo dadkuna leeyahay oo saakiina sharciga qoran haysaan bay ahayd. Haddii aanu sharci qorayn, waxlaalii waxa ku wada joogtaa ma jirto. Waa inuu cadeeya gobollada sida loo gelaayo. Gobol weliba waa inuu madax banaan yahay oo guddidiisa iyo cidduu soo diranayo ururka uu si xor ah ugu soo dirtaa. Haddii suuqa maalinta shirarayo looga yeelo oo la ilaahay soo buuxiya ama yararka jaamacaddanaaaiyo ama dugsiyada sare ku jira oo la ilaaho kaal meeshay soo buuxi gacantana ii taag urur habeen jira noqon maayo. Ururkaasu sharci hadda qoran haddaanu idin qorayna waa inaad dhammaystirtaa. Gobol weynu waa inuu laga akhriyaa, cid weliba waa inay kasoo baaran dirtaa mid dadka u xaqaadaya. Haddii kale la yidhaaho hebel baa yimi, aan hebel ku darsano, malankaas qoladooda yaro maanta ee bifoodka waa la yidhaahay, waa wax xaggeeda ka soo baxa. Waa ururka dad badan oo gashaday oo aasaastay, cid walba waa inay ka mugnaadaan dadka ururka aasaaskiisa leh ee tacabka gashaday. Nin maalin walba dibadka iyagoo iska socda in aanu iska soo gelin weligiiba ha ku taageero liiska xagga dambeba ka soo galaa. Shirarkii oo ururku lahaa waa ina kongareska wixii ka dambeeya shirar golahiisa dhexe ay fadhiistaan oo ay isku saxaan waa inuu yeeshaa oo gobolladu guddida ka dhisan ay kala soo jeedisaa oo ay ka soo qayb galaan oo ursidaa soora soo qaada kongareska dadkii golaha dhexe laga doortay imisa kaga hadlay bani suudiya waxa weeye war urur haddaad dhisi kara weyn dowladda ma dhisi karaysa. Waxaa inaga maqan urur weyn ma dhisi karinaanaya wata maalmood ma isku haystaa. Waxa weeye halka ay ka qaldan yihiin arrin xilmiweyde haddaad ama mid baa ku leeyaa ama mid baa ka dhiman meeshaa wax baa ka dhiman. Markaa xilmi mooyso hadduu nin weyda isagu isku qiyaaso oo isku dheereriyo oo ilaaba ururkaygii yareerkayga ah ma soconayso. Ururkaa waa in golihiisa dhexe shaqeeya oo golada doortay oo loo leeyahay oo dhalinyaradu doortay waa inuu noqdaa. Haddii la helo dhalinyaro isku xidhan wadda waliba wuu ku nabad karaa, bari wax badan bay dhalinyaradu ka gudbi kartaa. Haddii kale dhalinyaro dabadub loo maqli maayo muddo dheer inaa isku soo qabataa la heli mali. Waxa halkaas soo dhiganaysa ururkaas inaanu dubu noqono, inaanu sharcilaan ku dhicin, inaanu nidaamlaan ku dhicin. Cid gobolku doonaha ahaado maalinta midkii idin woodi kara inaad doorataan. Anigu waxaan qabaa marka taariikhdeena dubu noqoto ururadu waxay noogu dambeeyey kuwiilkeed kuwii SNL, USB, NUF nidaam bay lahaayeen. Ilaahay baa ku gaartay ilaa maanta dadkoodu uu isku xidhan yahay. Kuwii gobonimada dhaliyay waanaad arkaysa inay dadka ka wanaagsan yihiin haddaad dadka talaanaan. Dad jira oo barnaamij jira oo labadii walaal ahaan kala tegeen bay ahaayeen. Haddii aanu sidaa u kala tegin ninka hore iyo ninka wanaagsan waxaa ma jiraya. Waxaa la ilaahay lagu guuleeyo oo duceynayna waana yireegayna talaabada ka qaadaysaa bal inaad dhalinyarada badbaadin kartaa oo tirada aasaaga ku faanaysaa aa hanan kartaa. Hadduu urur ku hanan waayo dadku raacaya
وانا يجيب عيني وانا يجيب عيني يا أخياني بتحواني